ciidamada ammaanka ee deegaanka ceelasha biyaha ayaa gacanta ku soo dhigay nin isagoo sheegay inuu ka dambeeyay dilka la naxariistay Hibe Qaasin Maxamed oo ahayd gabar ardayad ah taas oo habeen ka hor lagu dilay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho ee howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka kadib markii uu dhacay dilka ayaa waxa u suurta gashay in gacanta ay ku soo dhigaan hal nin oo sheegtay inuu ka dambeeyay dilka marxuumadda iyaga oo warbaahinta u soo bandhigay ninka loo soo qabtay dilkan oo magaciisa lagu sheegay Jeelaan Aadan ayaa qirinaya in isaga uu gacantiisa ku geystay anigoo ah Jeelaan Aadan shalkooy dulsa markii saacadda ahayd aan meel meesas aan tahayna soo barnaamijyo Muqdisho aan aaday gabadhaana waxa ay ahayd markii sabtada ku kulmay gabadhi markaa wadada ku kulmay taleefanka ku dhigay gabadhi markii uu taleefanka ku dhigay taleefanka kama qaadan wixii maqadir Allah meesha ku dhaceen sharciga macnaa wuxuu markaas uu iga timinayaa in aan waajibkiisa aan marin diyaar ahaan dadka dowladda markii meesha ugu soo tagay gudoomiyaha deegaanka la foola Nuur Ibrahim oo la hadlay Kenan ayaa sheegay in muddo ay wadeen howlgal ballaaran oo laga sameeyay deegaanka ceelasha biyaha si gacanta loogu soo dhigo eedeysanaha gudoomiyaha ayaa sheegay in ninka uu damacsanaa in taleefanka uu ka qaato Hibe xilli ay hooyadeedu u sii socotay isla markaana muran uu dhexmaray darteed afar tooriyo ugu dhuftay Nuur Ibrahim gudoomiyaha la foola ayaa tilmaamay in ninkan la horgeyn doono maxkamad si uu u maro ciqaab leeg dembiga uu geystay waa sida uu hadalka u dhigay eedeysanaha shalay galabtii gelinkii dambe saacaddu markay ahayd afartii galabnimo oo wuxuu dilay qabar deegaanka deganeed oo runtii ardayad ahayd oona isla shalay toole ka qalinjibisay la dhihi jiray Hibe Qaasin Maxamed wuxuuna u dilay telefoon ayuu u dilay telefoonkaasi inuu ka qaatay laajligeedu uuna u dilay haddana maysan dhicin markii uu dilay inuu telefoonka qaato adiga ilaa 3 mindi uu ku dhuftay gabadhii sidaas ay ku geeriyootay intaas kadib maamulka waxaan ku yiraahdaa deegaanka howlgal ay sameeyeen oo lagu baarayo annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha dowlad goboleedka ee gobolka gobolka intiba taleefanaadka noogu jiray oo dhahay waa in la soo qabtaa dambiilaha falkan geystay hal iyo tole oo dhan ciidamada amniga taliyaha saldhigga iyo maamulka deegaanka oo wada jiro howlgalkii way ku guuleysteen ugu dambeyntii saakay waa berigii waxaa la soo qabtay saacaddu markay ahayd adiga labada sideeda subaxnimo laba saac subaxnimo ma taqaanaa uu gacanta ciidamada amniga oo soo galay booliska soomaaliya ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ninkan ay ku soo bandhigaan magaalada muqdisho iyaga oo ka warbixinaya xogo ku saabsan kiiskan dilkii loo geystay Allah u naxariistay Hibe Qaasin Maxamed waxa uu qayb ka noqday boqolaal qof oo shacab ah kuwaas oo la dilay iyaga oo dhac loo geysanayay u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena